حاول كانوا هامدا يسيو ذي جراءه هو جامين يين قدوميها مملكة جبل كبنادر شقيق <applause> يوسف حسين جمعة المدالة كحدين كيس الأمن جاي السياسي صدر محمد أحمد ديري يبوه يتليها قيابتة بولسك الجبل كبنادر جالش على صر معالن مهدي عمر ممن أيا الجب على سنة يك قوحاها السمية كنجم على صدا وحياة بهم أنك دوريا. waxaana muddadii uu howlgalku socday ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen xaruntii ugu weyneed ee lagu karin jiray maandooriyaha calaqa loo yaqaano oo ku taalla inta u dhexaysa degmada hiliwaa iyo degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ciidamada ayaa sidoo kalena gacanta ku dhigay qaar ka mid ah raggii karinayay calaqa oo isla xilligaasiba gacanta ku hayay samayntiisa taliyaha qeybta booliska gobolka banaadir macalin mahdi cumar muumin oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay si adag oo heer qaran ah ula dagaalamayaan maandooriyaha waxaana uu fariin u diray kooxaha ka ganacsada mukhaadaraadka waxaan halkaan u nimid oo shirkan jaraad u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynaya mukhaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii sameynayay ayaa halkan ku qabana qayb ka mid a runtii waayahanba waxaan waednay imaadaama magaaladii ay badatay ciyaala gaangiska ahaa burcadi wixii dhanba asal ay u noqotay maanduoryaha inaan maanduoryaha si saxa ula dirirno ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarreysa oo ah dadka sameeya sideedaba maanduoriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa dagaalka koowaad waxaawaaye dadka isticmaala aa minordadka isticmaala waa minor d ka ganacsada ee sablyerka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa obtionka labaaday nooyihiindagaala labaakuqaad dagaalka uweynsoo aa warshadaha lagu sameeyo dadka sameeya warshadaha lagu sameeya beeraha xashiishka dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameey calaqa warshadaa lagu sameeyo halkan waxaan ku qabana maant caawada ku qabannay sodon haamood oo ooliyo labaatan kamida ay buuxaan midna ay bartahay sadexna ay faaruqtahay iyo toban warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa markii magaalada aanlaga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiiaan uga daba nimid ujeedkeennuna wuxuu yahay inaan badbaadinna ummadda soomaaliyeed jiilka soo koraya runtii qofkii dhinta allaha u naxariistee waa laga tagaa laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatimay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo haadhabargoyn taasaan ka dagaalamaynaa meesha aan ka u socno waxa waaye inta hadda joogto waaba inaan ka badbaadino waxaa ka sii daran kuwa soo socdooo lasii bari doono iyo inuu calaqi iyo maandooriyo iska noqda wax iska caadiya iyo balwaddi iyo qamradii runtii maamulka gobolka banaadir iyo booliiska soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaan oo kala inshaa allaahu tacaalaa maxkamadaan geyn doonnaa waa la xukumi doonaa kuwa maqanan farriin halkaan u gaarsiinaya aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku godataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya si adag nathonaal si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobola runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshu u maraayo ma ahan wax inkey xataa heer gobol ila dagaalami karaan waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaali oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir ay ka go-an tahay la dagaalanka maandooriyaha waxaana uu xusay in kooxaha ka ganacsadaa meel walba oo ay tagaan aysan uga hari doonin waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinaayey laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda dabkooda qaarkooda uu shidan yahay sidaad arkayseen taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabbi'inaayo mustaqbalkooda yar iyo weynba waxay noqotay arrin soomaaliyao idilba taabanayso arrintaas annaga waan qaado weynay in muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siinna degmooyinka gobolka banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu karhiyo warshadaha ay ku yaallaan tarakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay xalina waad arkayseen caawana waxaan joognaa halkaan howdkan ayaan joognaa marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay mana la qaado karo waxaan ogsoonnahay dad badanaa kullugle kuwa kuluglena waxaan leennahaa lugtiinna ka bixiya nama waab kama waabo doonno namana cabsi geli karaan meelaha ay u soo guureen meel kastay taa waa ka daba tegaynaa haddii ilah yidhaahdo annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo e ummadayna dhallinyarada ah mustaqbalkood annagoo badbaadinayno waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara ma waxawaaye leebito alkolo xashiish qashin laysku daray oo hadda qof bini aadamaba uusan siisa karinba inuu nafka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynayo oo laleeyahay kaalaya kariya arrintaasna waa arrin xanuun badan waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo mana oggolaa karno waxaanaga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oon maaragtaan ugu yeerna burcad hbaoo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan iyo maandooriye saddexdao u kala qaaday ayay tahay